جود أهم بوح الساكة سن بتجلية قبل هذا أي دجمو ينكر سومالي لان لو قدر يرى عد بحين تدور شذا ما تحتني مدى سومالي لان جارها أنا مجال ما تحت الجبل كسنة جا عير جابو وحنا عد بحيالكم أنا دافع يا يسفف دا دير وجود جيران جوبها عد بحين توكس عطو يجو عد بحياش قار كود هبني مدى حالي سفك كسر حدين جوبها سي قار كم إذا دوينه كسرنا جوبها كلا دوينه مجال ما تحت الجبل كسنة جا عير جابو يجو كار كود عد بحين تحالي بقى عن تكسر قاتي أيان وحكوي ديني درون كود يوحى كف layaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya laana imaanta u codaynayaan waxa soo baxay shanti gabsaha ka soo baxay qoran dareenkaaga aad iyo aad buu fiican yahay anta waxa weeye wax aad iyo aad baan u kalsoonahay Saxar Xasan Xuseen waxaan ahay muwaadin Soomaaliland ah waxaan soo guday xalay saddexdi habeenimo kayuuga qofiga ma horeeyo waxaan ku soo tala galay inaan kaarkayga aniga muwaadada waajibkayga guto dalkayga aan u heeliyo codkayga xalaalana aan bixiyo waxaan ugu baaqayaa dhamaan damaan waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka Soomaaliland inay si nabad ah u dhiibtaan codkooda oo xor iyo xalaal ah isriixriix ay ka daayaan dadka ay u turaan oo isu turaan waxa weeye waxaan way dhamaanayaan in sharafta laga raaco waayeelka in la ixtiraamo ee dareenkayguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay waxa weeye boqolkiiba boqol saaka waxaan isii soo taagay lixdi ayay ka waran bal dareenkaaga haddii xin baan u taaganahay waxaan doonaynaa dee xisbiga inaan inuu guuleysto kii qaadanaya guushay ilaahay siiyo safafkan oo kale dadka taagan waxaan oran lahaa dee nagu soo biiro oo ku soo biirayeen maxaan siyaaga lixdi lixdi baa soo istaagay ha dareenkaygu waa wanaagsan yahay boqolkiiba boqol waynu codaynaynaa insha allah abdullahi kariim wax wanaagsan oo ka rajaynaynaa maanta waxaan u joognaa caayihii iyo badbaadadii soomaaliland afartii subaxnimaan saaka isa soo taagay to waa farxad weyn weeyaan taariikh baa maanta samaysmaysa insha allah waxaan taaganaa ilaa hal saacad yar hal saac ilaa meelahaasan taaganahay ka waran dareenkaaga dareenkayga waxaan ku rajaynayaa inuu nabadgelyo ku dhacdo doorashadu waa doorashadii madaxweynihii shanaad ee magaran isaaye lagu soo dooranayay madaxweynaha shanaad ee qaranka Soomaaliland majaraha u qaban lahaa waxaan aad waxaan bulshada Soomaaliland ugu baaqayaa inay nabadda ilaaliyaan wax kasta ilaaliyaan oo wax ay cadowga meel uga soo horjeestaan si nidaamsan ay goobaha u tagaan waxaan iminka ku suganahay xaafadda shaqaalaha Bardahay lix toddobaadii iyo sagaal mirir ka waran dareenkaaga bal cod bixin baad u taagan tahay dareenkaaga ka waran wanaagsan yahay dadku waxay u taageen inay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo saaka waxaan soo istaagay shanti iyo barki ka waran dareenkaaga dareenkaaga aad buu fiican yahay waxaan ugu baaqi lahaa qof waliba inuu sidii uu maxay caadi u cadaya nabadgelya meeshu doonaya inuu ugu sidaxtiya aad iyo aad buu fiican yahay ilsarow dareenkaygu inaan codeeyo waxaana leeyahay shacabiga Soomaaliland nabadgelyaha ku codeeyeen meel kasta ay joogaan nin walba xisbiga uu doonayo oo raageersan yahay oo codeeyo laakiin waxaan leenahay nabadgelyaha lagu codeeyo nabadkaygii diyaar baan lahay waa la taagnahay waxaan xisbigan taageersanayna waa u codeynaya noqdaan insha allahu tacaalana ay si wanaagsan inoogu dhammaato lixda maqribnimo innaga oo dooranay madaxweyne mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan soo istaagay lixdiyo barki dareenkaaga waa fiican yahay waxaad bulshada kale sidan oo kale saaka safafka u taagan ugu baaqi lahayd si wanaagsan loo codayo ugu baaqi lahaa saaka waxaan ku soo istaagay shanti baa soo istaagtay inay si wanaagsan oo nabadgelyo oo qiimo loo wanaagsan oo sidii laynagu yaqaanay ay u codeeyaan ilaa daraf ilaa daraf Soomaaliland waxaan soo istaagay lixdii subaxnimo waxaan nolo furay toddobadii weli nolo ma furin weli waa sugaynaa waxaan u sidanaa kaarka inaanu si nabadgelyo u codeyno mid kasta oo helana waanu ku qanacsanahay waanu ku faraxsanahay asi kastaba ahaatee bulshada Soomaaliland ayaa maanta gacantooda ku dooran doonta madaxweynihii hoggaamin lahaa Soomaaliland shanta sano ee soo socota iyadoo ay jagada madaxtinimada Soomaaliland u tartamayaan saddex madaxweyne iyo ku-xigeenadooda oo ka kala sharxan xisbiyada kulmiye wadani iyo ucid cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo